waxaan rabaa inaan idiin hambalyeeyo oo aan idiin ka mahad celiyo dagaalka aad gasheen iyo waxa aad xaqiijiseen ee dhabta ah. waxaad xaqiijiseen oo xaqiiqad dhabaa noqotay dagaalka aad gasheen iyo saad ugu hilbadirateen iyo saad nimankaas qaadashawaa uga dhigteen waa mid soomaali oo dhan idinku soo hambalyeynaysa oo fariintaan idiin waday ay tahay mid qof kastoo mas-uul oo soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo uu ku xiga ra-iisul wasaaruhu oo guddoonka labada aqal ay ku jiraan oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada ay ku jiraan heer state iyo heer federaalba oo madaxda dowladaha xubnaha ka kulligood ay ku jiraan ay isoo fareen inaan idinka hambalyeeyo arrintan aad samayseen. waxa gaarayay ee dhibaato ee maanta shacabka ku dhacdayna ay tahay mid qof kasta oo soomaali maanta uu ku farxayo. aana rajaynaya ciidankoo dhanna idinku dayan doonaan. waxa ugu muhiimsan waxay ahayd khadkan idinku jiray dagaalka maalintii saraakiisha waxyaalaha qaar ka wada hadli doonaa. qorshaha dagaalka hadda xeeladan se u dhisan tahay waan aragnaa. waxaa loo socdaa waa qarax la soo geliyo cabsiina oo aan ilaahay janno uga baryayo laa shaka inuu jannada gelayay wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas kii miidoo isaga god buu kaga dhacay harboolana waxay u ogolaatay inuu xerada iriddeeda ku qarxo laakiin miidoo godkii markiida godkan ku gubnay lagu qarxiyey kanna wiil baa ku shahiideeyo intuu meeshaa kaga hortegay isaga qori sabana ku dhuftay waa rucdi iyo cabsiis. maanta qoriga gaadhiga saddexdaa god ka soo horeyso intayna buu damage ku geysan karaa kusoo gaari karaa haddaa adigu sugnaato. waxaa wiilasha soo hadliya ka mid ah kuwa leh adeer annagu waxbadoo maanan ridin wayna soo gaadhnaaday waxba aa tabayniin qof walba meeshii xilli yeelay ku leedahay laakiin marka lagu baahdo unbaa dufayskaaga kusoo socon kartaa war xaggaasay ku socotaa culayska aan ka qaado aan soo ordamaya. waxaan rabaa aan idinku imid inaan idiin mahad celiyo. waxaan idinku imid inaan imaado guusha waa la hadhiyaa maasha guusha waa la hadhiyaa lama sii daayo hadda waan guulaysanay sooma ma umalaynaysaa in iyagu saas maydkoodii wadnaa oo faraha badnaa ee soomaaliya ajnabi baa lahaa iyo dhaawacoodii meelay geystaan ay waayeen si aynaan u diyaargaroon baan hadda u diyaargaroobeen oo sidii ka xoog badan sababtoo hadda qofku markuu utun qabo ee argoosho u socdo iyo markuu caadi yahay miskmidba hadda utun bay qabaan soo maaha argoosho u socdaan taasaa u baahan marka inaan libintii hadhinno oo wixii shalay aan ku jiray aan laban laabno. waxaan rabaa saraakiisha kale kulligood inaan dalacaad siiyo saraakiisha saraakiil xigeenada dalacaad baa la wada siinayaa talihii guutooyna uu ila taagan yahay talihii ciidankuna uu fadhiya dalacaadooda iyo qof walba wixiisa waa lasoo qoraya haddii la hayna soo war cad maa marka laba saddex dalacaadana waxaan ka sugayaa labada taliya liiska inay soo gudbiyaan oo qof walba la siiyo dalacaadooda saraakiisha qaarkoodna haddaan siinayaa biladahooda bilad geesinimo oo ay ku mutaysteen hogaamintooda taliya ururada haddaan hal taliya urur bilad gees siiyey ogaashaan la dhexaa soo maaha kuwa kale dalacaad bay leeyihin waraa soo maa warkaas ya waxa aan biladaha siinaya waa la sheegi doonaa haddaan siinaya inta kalena liiskooda idinkaan idinka sugayaa soo gudbintooda iyo dalacaadooda iyo waxay la samayn lahaa takdiidkaan ka wada hadlaynaa dagaalkaan qorsheynaynaa sida sheekhu idiin sheegayay baana asala dagaalkaas inuu ku salaysnaado. maanta soomaali waxaad samayseen wax lagaga dayan kara soo maaha inta dambe aan israacino waraa soo maa abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.